بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وحان ربعنا المناسبة نقف عيديستو إن أن شعبينها الصومالية كور قليو إن محكمة عدالة الدونكا أي قوان كمدبايستا شالي قلب كقاردي دقايسيقا دعوة دي بضة ودح حيسي صوماليا يا كينيا دعوة داس و gudbinii qoraalaha iyo dokumentiyada hore ay u dhamaatay 2018 December waxa ay mudaba u madlanayd in la dhageysto doodaha afeed oo luqadda af Ingiriiska lagu yiraahdo oral hearing in dhinacyadu maxkamadda hordeeda ay ka soo jeediyaan maxkamaddu go'aan waxa ay shalay ku gaadhay dhageysiga dacwada oo horena ay u mudaysay hase yeeshee Kenya ay codsatay in dib loo dhigo inaan la aqbalahaynin in dib loo dhigo mar dambe sidaa daraadeed dhinacyadu ay u soo diyaar garoobaan 15ka ilaa 19ka bisha March ee inagu soo aadan ama Marso dadka qaarba sidoo u yaqaan 2021 in la dhageysto dhinacyada habka virtualka ama muuqaalka fogaal aragga ah iyo haday suurta gasho habka dhowr qof in ay ka soo qayb gali karaan dhinacyada almuhiim daawada dhageysigeedii insha Allahu 15 ilaa 19 Maarso oo sanadkan 2021 ayaa ay hirgelisa maxkamaduna go'aamisay naguna warkelisay dhinacyada dhamaantood waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegayaa anagoo ku kalsoon Ilaahay ku kalsoon taageerada iyo garab istaaga mar walba dawladda Soomaaliya la barbar taagan tihiin in aynu ku matelno danta umada Soomaaliyeed xaq iyo cadaaladna ku helno doodeena iyo dacwadeena kuna kalsoon dhexdhexaadnimada maxkamadda cadaaladda adduunka in aad noo soo ducaysaan in si xaq ah ay noogu dhamaato dacwadaasi waxaan u hambalyeynaa madaxweyne maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo 4 sanadood oo run ahaantii uu xilka hayay haween iyo dharaar heegan u ahaa la socday taageero dhinac walba ahna niyad iyo moral iyo aqoon iyo afkaar iyo talo wax kasta oo uu ku biirin karo la barbar taagnaa khubarada sharciga iyo mas'uuliyiinta Soomaaliyeed gacanta dacwadan ku haya waxaan leeyahay dhamaanteen haddaan Soomaalinahay guul baan ino rajeynayaa waana ku hanweynahay insha Allahu in cadaalad xaq ah ay ku dhamaan doonto dacwadani wa maasantihiin wa salaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.